أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسر دواد ورك صباحني مي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانقو عصبتاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود داور كي قدن بيي واصباحني مي خميس أخذ بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلتشوك حق حساسية قيب عيدان كدولة دا كميد هاي او دي داي ويرر اي كوقا دان جنرال صادق جون سيدو كلا عيدا ما هرما عاد بادان اولا غوستي اما او غوستي دان كاي صادق جون دولة دا فيدرال كايا كتناسو شاي خورشا اي كو ويرر لهي تاليهي هوري اي بوليس كبل كبنادر جنرال صادق جون او ديگان كدكتاي حافظ دا شير كلا اي دقمد هودان كدب عدادس بيلاد حوغان اولا ساري يقار كميد هاي عيدان كا او دي دان اناي خيبك غلان ويرر كسيدا اي اوغاتي عالان سيدا ميديا علن سيدا ميديا يا حقيقي انت لي يا شعيدة مدى قرقر يا ألف قروب اي ديدين ان اي كقيب قاتان ويرر كصادق جون او لبمر اي دولة دا اسكو داي داي التضبات كي تغي بلسكو فاشل انتي حوك تان هلني ايات الماميسة انت لسك قرقر او دعاية دي عمبارين حوكان كلاكول مي ويرر كي لغو قاضي مدح دي هوري اي قرن كسيدا حسن شيخ محمود يسيخ شريف شيخ احمد اسلامر كاسينا اي التضبات كي تغي لبجر اسك ديدين ان اي مركلة كقيب قاتان ويرر سلككو هيا ارمها سياسة ديسك سهر جيدة sidoo kale taliska ciidanka gaarka ah ee alfa group isla markaasina ka tirsan nisa laakiin kamid ah ciidamada ay tababartay dawladda mareekanka ayaa diiday in ay ka qayb qaataan weerarka ka dhanka ah Saadiq John oo degan xaafada Shirkole ee degmada Hodan labadaan ciidan oo ay tababareen dawladda mareekanka iyo Turkiga isla markaasina ilaa ay hadda gacanta ugu jira dalalkaasi ayaa taliyayaashooda waxay sheegeen in ay san diyaar u ahayn in ay ka qayb qaataan dhacdooyin salka ku haya muranka doorashooyinka iyo danagaar ah sidoo kale kasoo taliska ciidanka askar badan oo ciidanka ku jira ayaa diiday in ay dagaal ku qaadaan dad lagu haysto dana siyaasadeed oo qaarkood ay ehel iyo isku beel yihiin sidoo kale xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in inta badan ciidankii harmacad ee qaadi jiray weerarada noocan ah ay intooda ugu badan yihiin ciidanka la goostay General Saadiq John halka ciidanka waran iyo gaashaan ee nisa aysan ahayn tiro badan waxayna sugaan amniga xarumo gaar ah si kastaba ha ahaatee Saadiq John ayaa iminka ku sii xididaysanaya gudaha magaalada Muqdisho waxaana laga yaabaa ugu dambeyn in uu ka ciidan bato dowladda federaalka Soomaaliya mawduucan aniga ma qabay in loo kala saaro Hirshabeelle iyo Galmudug waa is saaran yahay labadooduna hadda ilaa xad waa isku mowqif marka si gooni ma qabay in loogu saaro in aan focus u kala saarnay waxaan qabaa in because duruufahoodan waa isku mid mowqiftooda ay ka taageen marxalada hadda taagan ee siyaasadeed oo dalka ku xireysan waa isku mid marka aniga waxa ay la tahay sida hor dhac u ahayba nimankan deegaanadan historically sidaan ka warqabno markasta horta waxa loo dhisaayay si aan madax banaaneyn si campaign ku dhisan oo qofka madaxda ah dalka markaas ka ah oo rabo in ay doorashadiisa gacan ka geystaan inuu soo noqdo markastana si degdeg ah oo aan dadka laga la tashan ayaa loo dhisaayay sidii loo dhisay 2015-kii ama Galmudug iyo 2017-kii meesha la yiraahdo Hirshabeelle ama 2016-kii Hirshabeelle labadaba sidii loo dhisay waa ka warqabnay problemka haystana wuxuu yahay markast wax la yiraahdo center of power jira deegaanadan iga raali ahaada ma marka qaarkood haddii aan si cad aan afka ugu bayaaniyo qabaa'ilka iyo deegaanadan hawiyaha ah center of gravity-giisa ama center of power-kiisa waa Muqdisho markastana qofka Muqdisho joogo dowladda dhexe madaxda ka ah ayaa saameyn culus ku leh waayo deegaanadan deegaano shabaabkana ka madax banaan ma ahan dekedo oo dakhli joogta oo hadda ay isku bixi karaan maamulkooda iyo howlahooda hoosana ma jiraan markastana marka Muqdisho ayay ku tiirsan yihiin qaasatan xilliga hadda shabaabka uu inta badan deegaanada labadan deegaan uu ka taliyo dadka la soo xulaayna markasta loyalty lagu soo xulaa ama in ay yani ay raali ka yihiin ama ay taageersan yihiin ama gacan ay ka geysan karaan soo noqoshada iyo qofka meesha markaas jooga in uu powerka si hay karo ayaa lagu dhisaa labadaana lagu ma dhisin kuwaan marka hadda Cali Guudlaawe iyo Nikelayaada Qoorqoor labadaba waa la soo impose gareeyay farmaajo keenay meel mugdi ah lagu keenay ayaguna waxay rabaan masayrkii dadka ee deegaankan meel mugdi farmaajo ugu seexaan waa niman garala oo farmaajo waajibay haba jabeeyo xitaa ma joogo Yasiin waa dhaafay jinaas uu jooga meel aad ugu ceeb qarin kartiin lama arko raacda reeb iyo dhabar jibin intaan la egna ma samayn kartiin dadka deegaanada aad ka soo jeediin
ishaageen maxaan ku dhahaa in ka soo jeedana marnaba 99% in ka badan farmaajo ka soo jeedaan marka dilemma haysta ku waaqic jira oo ninkan sharciyada in ka dhamaato adduunkiina soo jeestay dadka deegaankaana ay muddo dheer farmaajo ay dood iyo eedba ka qabeen xilligiisa markuu joogay isagana dul qaadanayeen oo markastana la dhahay waxaan yaal hurin meesha ay joogto meel ka xun yaal geeynin ninka waqtigiisa lagu simo iyo ayaga rabitaankooda aysan iswaafaji karin marka waa niman aan aaminsanahay ilaa xataa waxaan dhihi karaa marmar qaarkood wareedde maxagar ku jirto marmar qaarkood waxaan dhihi karaa waxa ku jirta in qof hawiye ah oo ayaga aan ahayn madax ka sareysa hawiyaha dalka inaysan qabsanin oo laga dhaadhiciyay idinkana meeshiin iska jooga dadkiinana in la garaaco oo la caburiyo oo aysan marna fursad u helin inay madaxnimada dalka qabtaan ii sheegeen raalli ku noqda haddii ayaga marka ay ku qancayeen inay shaqaale noqdaan dadkooda dhan kuma qanci karaan kumana caburi karaan waana ka xumaa inaan si shaqsiya ama aan u weeraro laakiin dee aragtideyda iyo marmarka qaarkood oo la rabo in oo waxa si dhaba looga hadlo ayaan rabaa inaan ii sheegeen ku sameeyo wallaahi ma aaminsani farmaajo waqtiga uu soo gaaray hadda sooma gaareen sida uu dalka u dhibaataynayno uma dhibaateeyeen la-aanta labadan maamul marka I think marmarka qaarkood waxa dhici karta in hadda nimankaanu niman dalka wixii soo mari joogo waayo niman hadda faqash qaxday ah ma ahan oo farmaajo iyo fahad iyo la yimaaday waa niman waddanka joogi jiray gobernatoreyn soo aan jirin maamulada dalka qayb ka ma aha jirin dhibaato looma geysan jirin madaxda hadda joogta iyo kuwa soo socdaba markastana dad ehela oo ii sheegeen ayaga dareen aan ka qabin ahaan jireen waxa dareenkan ku beeraaya ah yacnii haddii madaxweynaha uu yimaado threat ayaa idin soo wajahaysa oo mustaqbalkiina ii sheegeen kaasuu ku xiran malaha waxay ku xisaabtamayaan wixii ku dhacay cali cabdulaahi cusubloo xasan sheekh dhisay oo markiiba 6 bilood ama 1 sano ka yar farmaajo ku riday iyo cabdikariin guulood oo less than 2 months lagu dhacay waxay isleeyihiin malaha mustaqbalkiinu farmaajo bis ayuu ku xiran yahay marmar qaarkood waxay isleedahay waa cabsanayaan oo waxay isleedahay farmaajo lagama adkaan karo ayay qabaan marmar qaarkood waxay isleedahay waxay uga tirsiin ammaankii dhaqaalihii siyaasaddii ayay ugu tirsiin deegaankooda isma bixin karo cali guulaa oo kale haddaan focus ka saaro baarlamaanka dhisan ee Hirshabeelle leadershipkiisa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku xigeen iyo labada guddoomiye ku xigeen waxa saameyn ku leh ninka la yiraahdo Fahad waxaana loogu talagalay in la hoos dhigo laguna canaado markastana lagu jaalin jiray ninka la yiraahdo Cali Guulaa baarlamaanka Hirshabeelle waxaan ognahay maanta la joogo 180 hoteel xamar joogan oo lagu handoodaya ninka la yiraahdo Cali Guulaa ayadoo saas loo undermine gareynayo oo marmarka qaarkood xitaa go'aamada hadda extension-ko kaleeto aan lagala tashan marmarka qaarkoodna lool dhaqmaa in laga maarmo kaleeto ayay haddana ogol yihiin abaal aan loo galay kulihiin war abaalka liidii galay wax u dhigma ku bixiya ee farmaajo boqor noqonaya annaga ma qaadan karno ninkii farmaajo boqor ka dhigaayna actually farmaajo nool mid yahay wixii kulihiin maxaan ku dhahaa yacni marmar qaarkood waxay isleedahay title-ka kaliya ku filan marmar qaarkood waxay isleedahay nimankan wixii loo doorto dhanba marti ayay ka yihiin oo waxay raa masayrka umadda deegaankooda in ay ii sheegeen meel mugdi ku siixaan adiga cala kul xaal structural problem weyn ayaa haysta Hirshabeelle iyo Galmudug waan haysan doonaa muddo haddii aanan shabaab meesha lagu xireyn haddii madax si independentiyo xur ahoo dadku soo doortay aysan imaanin dhal dictator horta sidiisaba waxay u dhugan ugu shahay dictatorkii iyo kala taliyihii keenay ee dadkii iyo deegaanka ay matalaan uma dhigan nugla wax naxariis daran uma laha maxaan ku dhahaa markaan inta kale ku sii darana war nimankan odayaasha ah maanta Muqdisho waxa ka dhacay waa arkay sida la sheegay qab deegaanadan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho dadka soo jeeda categorically waxay yiraahdeen no extension categorically waxay dhaheen ninkii extension aada annaga dagaal anaga la dhaxeeyay marka I don't know sida ma garan kara sida ay isku hayn karaan deegaanadooda rabitaankooda iyo yaani rabitaanka gurucan ee farmaajo sida isku waafaji karaan iyo pressure-ka beerish caalamka sida isku waafaji karaan aniga iyo macada marka hadii waxaan dhihi lahaay qorqorna intaan ka warqabno ka soo qabay specifically 3 mar ayaan ognahay oo furtay ninka la yiraahdo Farmaajo mar waa dhuusa mareeb 3 oo Axmed Madoobe iyo Daniyo Maqan boobsiyay asaga u hadlay oo nimankaas eeda saaray in lagu soo kala tago nimankaas ii sheegay lagu cabo blame-kii
يعني لفق وقو كشتو شقي مركلاتو والا سعنا اي شيغين محانكو لها إن حبين دويدو كلاتو مركي سادق وميل آدي إنو سوعلي اسكودي إنو سوعلي والا سعنا مال دوي تاندو كلا أدفوكيد إنو وحاو لامي أسو التاقنايو أساق حتى كسوهري والا سعنا مرك على كل حال إن ما كان بروبليم كايستكو وحان إيه كرا إني وحان كوقن عسيهين ومستقبل كود السياسة ديت أي فرماجيكو حرايان إني كعبصانيان أو أمسيهين إن أي شيء محاكم لها أي سنتلابك قادين أو أما فرماجة أنا لقى أتكان كرين أما هدي تلابك قادان أرغوسي وكل كل مايو يسدح أيجو كعبصنا أي مدح دي جانو ده دي دتكو ده أو دلك قبصتها ورهد وحلاج لا أي هاي وردلك فرصة سيا دت كان تين ده هدي لوجسو أتكادوح هذا ملح لكن فرماجة بقرينا جر إجر در وح أو ربنا وحلال أي شيء جين محاكم لها وح الدفاع كنا وكل دفاعنا يعني I don't know سيدي اسكوها في جيكران مركا دوضها الدماء وصلنا وكورا هاد انتا سان روا انا نكسوكو